galabta waxaan meeshaan kula kulannakula afurnay bulshadadegmada kaaraan gaar ahaan waaxda jamhuuriya runtii cabashadiina in badano kami w kmaqlayna miidiyaha riboodka araiidmidegmooyinalyaaha salhigyada waa noo soo gudbinayeen maantana gudoomiyii gobolka iyamnigaiauaduntii inaan mognaa maahan dhibka jira ciyaalka gaangiska ciyaal gaangiska ee ku soo fiiray bulshada magaalada muqdisho dhibka ku haya ee maaragtay har iyo hameen laga hoyan waayey sabab horta asal waxaa u ah layac ka yimid waalidiinta cunug aan guri ku hoyano ma jiro cunug aan hooya dhalina ma jirto guriyahooda maamooyinka iyo aabayaashadall waxaa la rabaa ina marka koowaad soo ribood gareeyaanoo sheegaan inay ceshadaan hadday cesho waayaan inay ciidanka booliiska u sheegaan hay-adaha amniga la wadaagaano dhaa ilmaheena dadkay dhib ku hayaana dadkaa laga qabto intaas haday dhaday int amey waayeen mar horena cesho waayeen markii dambena ay soo sheegi waayeen haddii lasoo qabta inay ka hahaanala rabaa ka hare maayaane saldhigyadii iyo xarumihii dawladda iyo gudoomiyaashii degmooyinka hor taagan yihiin intaas horta waaan leeyahay waxaan leeyahay waa dhib bulshada qayb kamida ay wadaan waalidkii dhalayaa qayb kamid ah oo wada in hay-adaha amniga iyo gudoomiyaha maamulka mar walba eedadusha loo saara mahane eeda bulshada qayb kamidahawada m waalidka iyo waalidiinta ilmahooda in sasoo gabada soo sheegi waya ka qaban waabnng aaintaas waaadheer dadka cabanaya ee miidiaha ka cabanaya waa yaqaaneen ilmaha markii saldhiga lageeyo oo la qabto otorodii lagu soo qabto salhiga laeyo maxkamadda la geeyo garsooro wuxuu u baahan yahay qofkaannu waa garama looyar u qabsanaa hooyadiia looyar aabiyaa loo yar u qabanaya waa dooda wuxuu leeyahay ma gelin ma arag waa layga been abuurtay toorreeda waa ilaii dhiibey waxaa la rabaa qoofkii soo eedeeyey inuu inta la tago dhaho ninkaanuu ahaa hebelou dilay hebelou dhibaateeyey hebelo wax u geysa uu maxkamaddii tago laakiin maalin kasta waa la qabanaa markii maxkamadda la geeyo waa inkiraa markii la soo daayo waxuu dhibaa miidiyaha ka cabaadaysin ilal abad midiyaha laga cabaadaa waxaa la rabaa inaad inta bareertaan oo keliya yeelataan ilmaha yaryarka oo dhadhaloo tooreeyada wata inaad saldhigyadana tagtaan oo ku marqaati furtaan maxkamadda tagtaan oo kula marqaati furtaan xabsiga la geeyo markaas xabsiga lagelso laakiin miidiyanka qayladhaamina hebalaa la dilay kaasaa la dilay ma saaraysa macnaha ma naga saaraysa dhibka jir dhibka jira inaan iskaashanno bulsho boliis iyo maamulba inaan iskaashanaa naga saarayo waxaa la rabaa si saraaxa oo runa in loo hadlo garsooruhu mar walba wuxuu u baahan yahay caddayn inuu helo iyo markhaati macalimiinta aan la hadannoo sharaftale iyo bulshadaaa sharaftaleon la hadanle adinkaa lainka rabaa ilmaha idindhibaaya waa taqaaniine ammaankiina annagaa sugayne markii laynkaga baahda in la markhaati furo in lagu markhaati furo maxkamadda la tago waalidkii dhalaal lacag la daba jooga kii adeerkiisaahayoo dawladda ku jiraa raadinaaya boliiska waxma ka qabtaan ala leeyahay waa markab

maran alikdwaalidkii dhalay ay si fiican u abaabin waayeen inaan u qabanno oo gacan bira ku qabanaan diyaar u nahay xabsiyaan u samaynaynaa xabsiyaa loo furaa xabsiyo ayaga u gooniya loo samaynaa gudoomiyaha maxkamadda gudoomiyaha gobolka iyo anigu waa ka fadhiisanna sharciga qodobaa u banaynaaya sidi meesa lagu xukumi laaa meesha lagu ha la waa hayna laakin adinkaanka rabaa inaad nagala shaqeydaan inaysadhacen waa heshiinay marki lasoo qabtoo lageey waaa dhada waa heshiinay maxkamadda waxaan haynaa asagaal qofoodaan haynaa oo dhahay waa heshiina dadkan waa faraha laga qaado waa sii dayna waxaan ku haysana lama arko ilmahan marka ila abad waawadaayaan waainka rabaa doorkiina inaa qaataan doorka ku aadan buliiska saraakiisha annaga waa la dardaaranay sargaalkii ciyaal weero dembi galay ee saldhig buli ka sii daaya ee aad isoo gaarsiisaan ariintiisa fariintooda ay soo gaarsiiaancadayn ay isoo gaarsiisaan waxaan hortiinna ka sheegaa inaan ummada soomaaliyeed ka hor wareejiyo haddii saldhiga lagu gato ama saldhiga laga sii daayo ama booliiska ay masuqmaasuqaan inaan ummada ka hor wareejiyo anagaa balan qaadayna booliiska qaybta guud aa waiilk iyo taliyaha boliisa wakiilkaa anagaa balan qaaday inaa umadda kahorwareejino adinkana waa iginka rabaa inaad ku maraati furtaan oo maraati furka ka shaqaysaan oo aad ilaa maxkamada nala tagtaan ugu dambayntii cabashada ka timid degmada kaaraan waan ka jawaabaynaa ciidanna waa u soo korri doonaa insha allahu tacaalaa ma ahan dhibka kliya ina ta yaal weerade kawaarijta dhib ku haysa runtii fursadan uga faaidaysanay awaarijta dhibka ku haysa magaalada muqdisho waxaa la rabaa inaad laftirkooda ka shaqaysaan oo xogtana siisaanoo nagala shaqaysaan agalaugudsu cda dibta qabtay galabta ugu dbsa ubamatuurla qabtay hacabkawaanala haqe t akasii wanaajisana rabaa sidoo kale waxaan rabaa fariin kale inaan miidiyaha halkaan u mariyo hay-adaha amniga ee magaalada muqdisho iyo warbaahintaba waxaa batay howlgallo ayadoo la galaaya in dadka inta meel la isku keeno xuriyada laga qaada in midiyah iyo warbaahinta laga sii daayo qofkaan muwaadinkaa asagoon dembi lagu haynin inta meel la keeno xuriyada laga qaado la sawiro la ysku sawiro miidiyaha laga sii daayo waa dembi runtii waxaa la rabaa saraakiishana waa kala dardaaran miidiyahana

wax banaan maahan wa loo baahan yama wa lagu qurux badan ya in laska dhaafalabaumada sida caamka ah twadooyinka loga soo ruursho oryada laga qaadaladuuawaa maasantiin gabagabadii waaan idi rajaynaa reearan inaan bisha ramadaan ku soontaan s sidan ka wanaagsan insha alahu tacaala ilmahaas iyo awaarijtuba iyo burcadaba qof kastoo soomaaliya dhibana u ah qofka unugu cuyaalweeraga markuu soo baxo ama gaangiska ama burcadda ama awaarijka qof kasta oo muwaadin soomaaliyeeda ayaa dhibana ka ah ma dhaay w walaaha m abimd eedaaninka tuga marksoobakksoo badhaddsidoa midk weeradaa qofkkasoo hobadi al iyabdi y ad miduma sodo midka kawaarijka waa lamid dadkaas ummada soomaaliyeedoo dha dhiban aa dhammaan dadka ree muqisho ke yaqaaniinba hsoo od garh heeaa walaga abto heegaan maxkamada la tagahana garab siiyaan وما سنتين إن شاء الله تعالى وعن رجالنا هدان اسقرف صنعنا إنن كو دبنو عقبالاس وانا ما سنتين ودون صومال السوداني صنصبي تل دريال دوين يد غاتيرتي قبرت الله دي بدلو ادي جري برتل ماميت كصومال السوداني وابتقب كبول